kulanti wanaagsan dawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan xilligan idin haynaa waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan culus isugu yaray caawa xilibanada labada aqal ee baarlamaanka kadib murmurtiyadkii shirka golaha wada tashiga qaranka way ka soo baxeen muddo kordhin iyo doorashooyin qof iyo cod ah hadaba maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbanayo xilibanada in heshiiskaasi la taageero sidoo kalena la dadajiyo ansixinta sharciga doorashooyinka xogta albaabka cusub ee u furmi kara Saciidani iyo Axmed Madobe oo markale suurtagal ay noqon karto in ay wada jaanqaadaan maxaa ka jira in dib u midoobida ay shuruudo ku xiran yihiin miyuusadan u tanaasulay saaxiibkiisii hore Axmed Madobe dowladda Imaaraadka oo cadaadiska ku sii kordhisay madaxweyne Xasan Sheekh xilli ay kaalin weyn ku lahayd in Axmed Madobe uu ka baxo shirkii Muqdisho iyo dowladda federaalka oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Mudug qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan daawada muuqaalka like share sidoo kale si share gare la si wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada aad iyo aad u mahadsantiin dhammaan tiimba aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan albaabada u xiran yihiin isla markaana aad miisaankiisu u culus yahay caawa isugu yeeray xilibanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyada oo durbaba la helayo faahfaahino iyo macluumaadyo ee ku saabsan kulankaas uu iclaamiyay madaxweyne Xasan hadaba macluumaadyada aanu helayno isla markaana laga helayo ilaa lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay tilmaamayaan isla markaana ay sheegayaan in jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu caawa kulan degdeg ah oo casha sharaf ku casuumay xilibanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kaas oo ka qabsoomaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya farriin loo diray xilibanada labada aqal ayaa lagu wargeliyay casuumaadda uu fidiyey madaxweynaha waxaana loogu sheegay in ay soo xaadiraan caawa 8 fiidnimo xilibanada sharafta leh caawa waxaa jirta casha sharaf labada aqal uu u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobtu waa Villa Soomaaliya waxaana la idinka codsanayaa inaad timaadaan mahadsanidiin ayaa lagu yiri farriinta loo diray xilibanada labada gole ee baarlamaanka hadaba sida aanu ogaanay ujeedka uu madaxweynuhu isugu yeeray xilibanada ayaa ah in uu ka dalbado in muddo bil ah loogu daro kulamada kalfadhiga baarlamaanka oo la filayo in dhowaan la soo xiro sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo hindisayaasha doorashooyinka iyo in la magacaabayo guddiga doorashooyinka si markaa loo ansixiyo oo loo boobsiiyo warar kale oo aanu helayna ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ka dalbanayo in warmurtiyeedka gacanta uu ku hayo ee shirka golaha wada tashiga qaranka oo ay ka soo baxeen qodobo ay ka mid yihiin muddo kordhin loo sameeyo maamul goboleedyada iyo in markaasi laga shaqeeyo doorashooyin qof iyo cod ah oo bilaabmaysa sanadka dambe abartamihiisa ay taageeraan xilibanadu oo ay u muujiyaan taageero iyo kalsooni xoog leh kulankan caawa loogu yeeray xilibanada labada gole ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Muqdisho uu ka socdo shir markaasi u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland walow shirkaas la soo gebagabeeyey balse keliya warmurtiyeedka oo gacanta lagu hayo aanan weli la baahin arrinta ugu weyn ee la filayo shirka ayaa ku saabsan muddo kororsi sida aanu horeyba idinkula wadaagnay iyo doorashooyin qof cod iyo doorashooyin qof iyo coda si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sida baarlamaanka uu markaasi ka yeelan doono amaba uu ka yeeli doono baarlamaanka go'aanka madaxweynaha maadaama xilibaano badan oo markaasi mucaarad ah ay ku jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya baarlamaankeeda amaba labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya wixii warar ay ku soo kordha shirkaasi caawa wararkeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa markaana waxaanu eegaynaa warbixin kooban oo ku saabsan in ay mar kale wada jaanqaadaan Axmed Madobe iyo sidoo kale Saciidani oo shuruudo qaarkood ku xiran yihiin iyo Saciidani oo tanaasul u sameynaya Axmed Madobe oo markii isaga ay Villa Soomaaliya daaqadda ka bixisay ee saaxiibkiis isagu iloobay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani ayaa waxa uu taagan yahay in uu garab istaagsan yahay madaxweynaha Jubbaland isaga oo sheegay in ay ka garab siin doonaan doorashooyinka u gaarka ah Jubbaland Dani ayaa hore u sheegay in markii isaga ay Villa Soomaaliya
كتاكتاي أحمد مدوبي و تاغيرو سينواي بنتولان إيه دانيبا لكن حدا إساغو و ديارو يهي إن و ساحيبكي سي هوري أحمد مدوبي و تناسولو سعيد داني إيه أحمد مدوبي أيه سورتقال نقون كرتا إن أي مركلة ديب أميدوبان و جيدد أغووين ما أحان ساحيب تينيمو إيه سياسة دا إياه مركاسي إسكو كيين إيساب سيدا أي داد بادن لسعودان دورشادي إيه قدن بيسي إيه مدحتينيمادة سومالي واحا و سعيد داني بقول كيبا بقول إسكو هالليني عدد كحلب أنا ذكي معني جبلان هالكاس أول شيء إن وخرش بدن قليل لكن نتيجة دورشة كدب سعيد داني أحمد مدوبي وحين نقدين لبدا سياسي إسكوغو فوق سوماليا العدو وحال شيء إن أي كتمد لنا سعيد داني وأميسا إن لخيامي أو أحمد مدوبي سيدا عدا أوليسن دادا الله هوسي أو دورشير لإسكو ديي سيلا لبدان إن لإسكو سعليو أيا كسعون واي لنا عاي سعيد داني hadda waxa ay warar ku sheegayaan in ay suurtagal noqon karto in ay dib u midoobaan waana fursada uu saciidani markaan arkayo oo ah in ay kala tageen axmed madobe iyo waliba sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud shuruudo ma jiri doonaan laakiinse saciidani isaga oo dhinacna ku eegaya axmed madobe dhinacna isaga eegaya villa soomaaliya ayuu taageeri doonaa jubaland si ay u qabsadaan doorashooyin oo dagaalka villa soomaaliya iyo jubaland uu noqdo mid aad u xoogan ودمانتي دولة إمارات كعربتا أيا كالين وين كقادان إيسا سيدي أي أوفشلين لهايد مدحوينها صوماليا مدان حسن شيخ محمود حوكتا أي معلومات ديدا أنو هلين أيا شاقيا إن دولة إمارات كعربتا أي سيوين كغشق إيساي إن أحمد مدوب أو إيساق بحو شركة قلاها ودا تشي قرنك ديبنا أقول لها بتاك اسمايو إمارات كعربتا أيا وحا أي سلوك بدان كموجين أيان مدحوينها جمهورية فدرالك أي صوماليا ومركي هوري آد يآد لوغو تيرين جري لكن مدحوين حسن شيخ محمود ايا بلوغي سي تيرم كان وحا او شاقي اماراتك ان دولدها عربتا سي سيمان او اولا شاقين دون اسلامار كان او سن دولد غارة حيكسن دون انتاس اولا شاقي ان اي اد ياد وغا عروتي دولد ديسو تاق اماراتك عربتا سيكستباها تي عقومة دا ابو دبي ايا كشاقين ايسا قولد روينك ايا فشلين تا مدحوين حسن شيخ ايادو اديكسن ايسا سياسيين اي لعاقو سيسو يكوو مركا دانك كلا او غارة اي افلسو taas oo ah caqabad kale oo meesheeda taala laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid aanan u joojin doonin imaraadka iyo qorshihiisa isaga oo sidoo kale si furan ula shaqeyn doona dawladaha Carabta gudaha saaxiibyal wararkan intaas ay ku dhayeen intaanu mar kale wararkan wararkooda xiga dib ugu kulmi doona xanid kaga tageena sidaas iyo nabad gali bishaara muhiima ما لا جعلشاي نفتادا عرورتادا قويسكاغا يا قرابادادا ان وخبرشه كو قاتان دلك مصر هدبا هدي اي جوابتادو هاتاي ديفسن فيسا يا كا عاوين دونتا هليستا دلكو غلكا مصر يا فودينتا فرصدها وخبرشو اي جامعادا الازهر يا معاديد هوسيمادا سيدو كلا قويسسكا ربا ان اي دغان مصر سي اي اوغا فايديستان فرصدها وخبرشو اي كجيرا ديفسن وهي او دياريساي فيسا جابن او وقتي كوبان ايدا او وليبا كا عاوين دونتا كوبيرستا يو انكا waxa kale oo deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo sidoo kale xafiisada diyaaradaha ee doonaya in ay naga shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah hadaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah kala xariir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 26 15 17 ama +21 28 33